وريها بي بي سي ده مقالة مقدشو إبراهيم محمد هذا أي أخذك تلفون كقبل كشبه لذا هوسي كلها اللي قدوميها قبل كاسي عبد القادر محمد نور سيدي وحانو مركو هروي دي سيدا ودقالكو كوبيلو ده نمكي نبديدك أركيش سيدا محمد على الشباب أي ساكا أرورتي هوري أفرت الصباح نما ثلاث صباح انتها لقارن أي محمد وير روحي وكسو قادين هل مر محمد هذا ديقمد أول ديقل يو ديقان كبريزي وخاص تقا ديقمد أول ديقل يو تولوين كسبيدي عانوالي وديقمد أفقو وخاص تقا رتي وير محمد سبيدي عانوالي هو بيال بوحا لكن بريزي أول ديقل نوحي سكود ديان معناها إني محمد هذا بوده وصو قلان wararka ka imaanaya halkaas waxay sheegayaan in ay bari markii hore qabsadeen dagaal culusna uu ka dhacay Awdheegle marka khasaaraha halkaas ka dhacay maxaa lagu ogyahay mudane wari waa horta maxaa ku raadaa war aan sali raatoona lehen way oo nimanka argixisada barbagaan ay sameynayaan baraha bulshada waa maqalnay sali liga hadda waxaan kaala hadlayna maxaa ku raadaa taliyaha ciidanka gobol soo jiraa oo waa taliyaha ciidanka lugta jiraal biixi inta soo dhan waxay ku sugan yihiin maxaa ku raadaa Awdheegle bariise yanaga dhanba sali liga marka mayna qabsan laakiin dagaal waa ka dhacay dagaal oo maxaa ku raadaa bariise dagaal oo maxaa ku raadaa runtii gacmaha iskula tagay ayaa ka dhacay ma in kareyno runtii halkaas ay khasaare waa jira Awdheegle baabuur maxaa ku raadaa ismiidaamine bullet proof ay damcan inay baxeen daabka ku soo weeraraan oo ku soo bilaaban laakiin tusu soo gaarin ayaa la qarxiyay gaarigaas oo bullet proof ka waa noocyada maxaa ku raa cusub waa xeelada cusub oo nimanka argagixisada hadda ay bilaabeen waa sidoo baabuurta inay tijaabi baan u qaadanay anaga tirada dhimashada marka la isu geeyo wixii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle labada dhinac imise noqonayaan mudane wari horta wuxuu waa cusub yiin hadda ilaa hadda xogtii oo dhan maxaa ku raa waa ururineynaa laakiin nimanka shabaab midkood waxaan ka tirinay 40 ilaa 100 hadda maasha hortayda taala Awdheegle Bariirana runtii hadda maasha maxaa ku raa waa hawd waa beeri mooska waa geediga cambaha waa qumbaha waa liin dhanaanta beeri oo dhan maxaa iyo wabiga maxaa ku raa aad iyo aad macnaha meelaha lagu dagaalamay meelahaas weey xogtu waa ururineynaa wixii dheeraadan gabaalan ka soo sheegi doona laakiin khasaare ayagu u badan yahay iyaguna waxay sheegeen in Bariire ay ku dileen dhowr iyo 40 askari hadda ayuu wax walba iska sheegtaa bakeeriga dhulka ay ku dhufsaan oo qarxad waxay yiraahdaan maxaa ku raana qarxadna anaga yeelnay salaaliga marka in karimayno khasaare waa jira laakiin khasaare gabaal baan kasoo sheegayna Bariire maashaas maxaa ku raana dagaal waa ka dhacay marka anagu in karimayno laakiin khasaare waa jira khasaare dhaawac iyo dhimashaba maxaa ku aanu soo gaaray waa sax geesiyaasha ciidamada xoog badan soo laakiin jilbaha loo aastay aad iyo loo cabay hadda waa taqaana ciidan face ku jira difaac ku jira qofkii soo weerara ninka weerarka ama qofka weerarka khasaare u badnaanaya haddana markuu jaban waa ugu sii daran tahay wixii jibay waa awood ka weyn waay macnaha inay jabeen waxaad fahmaysaa taradkooda wuxuu sii marayaa ban hable ii iyo geedow ii ilaa iyo maxaa ku raada burgaashi ilaa deyma dheerti ilaa dhulkaas oo ciidanka waa daba kaceen marka ilaa waxaa la iskula maqayay maxaa ku raada beeri waa la iskala baxay banaanka waay marka kulitaba wixii khasaare ilaa caanooley dhulkan oo dhan maxaa ilaa kulitaba maxaa ku raada lagu dabi jiraa ilaa farsooley Al-Shabaab waxay kaloo sheegeen in Bariire markii ay galeen ay sidoo kale 4 baabuur oo kuwa dagaalka ah iyo 2 gaari oo midna ambulance yahay midna booyad yahay ay militaryga ka qaateen warkaas isna ma jiraa waa warsal iyo raatoon le maaha baabuurtaas ma filayay maxaan ku raadaa waxay sheeganayaan macnaha in ay xaqiiqada maxaa ku wax ka fogeeyay salaaliga laakiin khasaare waa jira khasaare gabaal baan ka soo sheegi doonaa warar kalena waxay leeyihiin gurmad Muqdisho ka baxay aaga Xaawe Cabdi ayaa qarax lagu la eegtay gaari walxaa qarax lagu raray iyadana maxaa warar oo laga hayaa waa jirtaa taas maxaan ku raa gaari ismiidaamin ay jidka ku gooyeen maadaama jidka laamigu u furan yahay habeenkii ilaa iyo maxaan ku raa lixda maqribnimo la furaa ilaa lixda maxaan ku raa aroornimo maxaan ku raa jidka shacabka ayaa loo danayaa ayaa shacabka ku soo dhex dhuunteen oo ciidankii gurmadka oo maxaan ku raa xamar ka baxay waa sax gaari ismiidaamin maxaan ku raa ku dhufteen adigu saaliga maxaan ku raa ilaahay waa badbaadiyay ciidankii waa gudbeen salaay wax khasaare maashi kama dhicin gudoomiye hadda waxa sheegtay in aagagiisa ka dagaaladu ay ka dhaceen aad ku sugan tahay xaaladu waa sidee dadka rayidka samaxa gaaray rayidka kulliisa meel lagu dagaalamay hadda qasab way wax waa gaarayaan laakiin waxaan hadda maxaan ku raadaa hadda nimanka la bacsanaya nimanka argagixisada rayidkii khasaarii gaaray dib baan ka soo sheegi doonaa kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ee Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi